ilaahay baa mahadle marka ku xigta waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka guddoomiyaha ku-xigeenka bahda sportska iyo ciyaaraha oo isuduwaha iyo guddoomiyaha gobolka bari oo ay ugu horeeyaan xiriirka kubadda cagta bahda saxaafadda dhallinyarta waxgaradka ee kasoo qayb galay iyo cid kasta oo si gaara u danaynaysa horumarka dalka iyo dhallinyarada salaanka bacdi ani wax badan ma rabo inaan ka idhaahdo waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaan ku faraxsannahay furitaanka xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka bari waxaan leenahay waa idin garab taagannahay waxaan rabnaa saddex qodob si fiican u caddayno qodob aan idinka dhallinyaro ahaan marti idinka nahayna weliba mas-uuliyadeeda qaadan doontaan inaan si gaar aan idin xambaarino waxaan rabaa inaan dhaho qodobka koowaad waxaan diyaar u nahay in amniga sportiska iyo dhallinyarada ciyaaraha gobolka aanu ka qaadano doorka ugu muhiimsan oo ugu qarsoonida badan dhicitaanka ciyaaraha iyo maxaan ku idhahdaa iyo ka qaybgalkeeda inaan ku bixinno macnaha ugu fiican oo aan garab istaagno amnigeeda iyo ka shaqayntiisa qodobka ku xiga waxaan rabaa inaan iyadana caddayno qodobka labaad inaan la garab taagannahay wixii aanu awoodi karo oo dhinac kasta ah inaan mar walba la garab taagannahay oo diyaar u nahay qodobka saddexaad oo ku xiga saan ognahay boosaaso waxa ku yaalla garoon caalami ah oo weliba magaalada bartankeeda ku yaalla oo u baahan heerka gobollada kale gaareen in la gaarsiiyo marka iyadana waxaan diyaar u nahay qodobka saddexaad inaan u qareenno oo bahda u qareento madaxweynuhu usoo magacaabay guddiga ah talo iyo tabar wixii aanu kala geysan karo aanu la garab istaagno kulana shaqayno si fiicanna ugu soo dhaweyno haddii alla idmo oo aan qayb ka noqonno haddaan nahay maamulka gobolka bari inaan qayb ka noqonno u qareemaystiisa insha allah bismillahi kariim saddexdaa qodob waxaan ku soo dhawe waxaan ka dhigayaa dhinaca maamulka gobolka bari oo guddoomiyihii igula joogo iyo guddoomiye ku-xigeenkii qodobka gaarka aan rabo inaan u xambaariyo dhallinyarta gobolka bari iyo ciyaaraha wuxuu yahay waxaa mas-uul ka tihiin amniga waxaad ugu badan tihiin bulshada haddii wax xumaadaan cidda ugu badan wax gaarayaan in waa idinka hadday xumaato noqotona cidda loo isticmaali doonaa idinka wey hadday wanaag noqoto cidda wax ka qaban kadhaana idinka wey waxaanu jecel lahay annagu amnigiiya oo doonayna inaan si fiican uga shaqayno amniga inaanu helo bahda dhallinyarada oo dalka fuujarkiisa sugaysa inay nooga hormadho amniga oo aanu aragno annagoo amniga u soconna cid nooga horreysa u ololeynaysa waxaanu idin xambaarinaynaa kelmaddaas waxaan leenahay idinku nooga hormara oo u sameeya ururo u ololeeya amniga iyo nabadda iyo horumarka aanu taageero gadaal ka istaagno annaga keliya haddaan dhahno amnigaan u ololeynaynaa idinkuna ad dhinac naga tihiin waxba kama shaqayn karo mana qaban karo mana u qabsoomi karo waxaan leeyahay nooga hormara u qareema amniga cidda xumaynaysa idinkoo dhegta haya noo keena waa aaminsannahay inaan ka shaqayn ka dhaan waxaan aaminsannahay inaan kalsoonidaas inu abuuri karo waxaan aaminsannahay inaan dalka u abuuri karo booliiska iyo dhallinyarta iyo maamulka gobolka inu dhex dhigi karo wada shaqaynta intaa leeg waxaan uga faa'idaysanayaa maanta aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waxaan uga faa'idaysanayaa dhallinyarta iyo maamulka iyo amnigu inay noqdaan xafiiskan kii usoo siyaadiya shaqadaas kor ugu kici lahay guddoomiyaha sportska gobolka waxaan kula dardaarmayaa guddoomiye waxaad u dhexaysaa amniga iyo maamulka iyo maxaan ku idhahdaa dhallinyartii iyola kabaasatigeeda isku xir maamulka iyo dhallinyarta isku xir maamulka iyo amniga kasbo dhallinyarada aaminsiid tus in amniga iyo maamulka gobolkuba ay garab taagan yihiin oo diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan wax badanna xambaariyaan